عيد مبارك دمام با ددوينها كرقان ومدى إسلام كايا سيدو كلا شعبكو قبل كتبلير واحد كسولي واتان برامج كارهان دكا ديارني مناسبة دا عيدا وكاقبسون تاي قرون كالمسا استاديوم امغالا دبرعو وحنا دمام با بشوين تاكرقان قبل كتبلير هنبال يودرين ومدى مسلمين تا اكو عيدا يدافها الدوني دا يا سيدو كلا عيدا مدى قرن كاسومالان وحنا سيدو كلا نبضو باقين ددوينها كرقان قبل كسول يا سيدو كلا حرد قبل كسول كتاقين dadka oo munaasabada ciidda diraya ayaa hadaladoodii waxa haastan caalamiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah awalan ilaahay ba mahadle wa maalin weyn wa maalin islaamka ku weyn wa ciidul fitri dhamaan ummadaha islaamka meel kasta ay joogo meel kasta wadan kasta oo islaama gaar ahaan inta af soomaaliga ku hadashay afkayga garanaysa dhamaan waxaan u hambalyeynayaa maalinta weyn ku iida khayr waxaan gaar ugu hambalyeynayaa Soomaaliland oo si wanaagsan looga iiday maanta waxaan gaar ugu hambalyeynayaa ugu ducaynayaa maalinta weyn fadligeeda ciidamada qaranka iyagu aanay awooddooda maanta aanay u soo raagelin badankooda inay iidaan inay difaaca wadanka iyo hawlahooda gaarka ah ku foognaadaan iyagoo cibaadadiina gudanaya si gaar ah baan xaasaskooda iyo caruurtooda iyo madaxdooda dhammaantood aan si gaar ah ugu ducaynayaa khayr baan idiin rajeyn ciid mubaarak baan leeyahay meel kasta oo joogaan ciidul fidri waxaan dhammaan salaamaya muslimiinta meel kasta oo joogaan dibadda iyo gudaha gaar ahaan soomaaliland kuwa ku nool gaar ahaan gobolka togdheer dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak ehelada oo dhanna waxaan leeyahay ciid mubaarak asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alxamdulilaahi rabbil caalamiin maxamedun salaa ala rasuulil kariim ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan halkan uga soo jeedinayaa marka hore ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarak ayaan uga soo jeedinayaa gaar ahaan shacabka reer soomaaliland waxaan ku hambalyeynayaa ciidan weyn ee ciid alfitriga ah waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ciidan inooga dhigo ciiddii la aqbalay tii laynoogu dambi dhaafayey tii aynu kusoo gebagabaynay soonteen iyo maaragtay salaadaheen iyo tahajudkeen iyo taraawiixdii iyo talaawatul qur-aankii ilaahay subxaanahu watacaala inuu inaga aqbalo dhammaan acmaasha aan soo qabannay in ilaahay inaga aqbalo ayaan ilaahay ka rajaynaynaa taasna ilaahay ka baryaynaa ilaahay waxaan uga baryaa dadka muslimiinta ah wixii xanuunsanaya ee maaragtay jiifa iyo wixii la soconayaba ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo oo taama inta caafimaad qabtana ilaahay subxaanahu watacaala waxa weyn ilaahay subxaanahu caafimaadka uu siyaadiyo ilaahay waxaan kaloo ka baryaynaa inuu subxaanahu watacaala ilaahay inuu qulubteenna wanaajiyo oo qulubteenna isu soo jeediyo dhammaan shacabka reer soomaaliland ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ilaahay uga baryayaa inuu amni kusoo amnigooda u sugo inta amniga haysan amniga ku sugo oo inta dhibaatada haysana dhibaatada ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay subxaanahu watacaala ammaan iyo nabadgelyo ilaahay ku siiyo dhammaantood ilaahay subxaanahu watacaala qulubtooda isu soo jeediyo waxaan ilaahay ka baryaa oo kale ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka inoo quweeyo quwat اlimaan baan inooga baryay ilaahay subxaanahu watacaala waayo iimaanku hadduu daciifo waxba ma gooya baa layidhi laakiin iimaanka xoogga leh ee taamka ah ayaa maaragtay wax gooya ilaahay iimaanka haynoo qooya dhammaanteenba sidoo kale maaragtay waxaan kelmad aan u dirayaa fariin u dirayaa dhammaan bulshacabka reer soomaaliland inay ogaadaan yacni maaragtay ilaalinta nabadgelyada inay maaragtay meel uga soo wada jeestaan waxaan kaloo u dirayaa waxyaabaha mukhaadaraadka alaykum waraxmatullah waxaan ii leeyahay ciid mubaarak habalyo waxaan waa dirayaa hooyaday nimo axmed maxamed waxaan waa dirayaa habalyo kale aabaha yuusuf maxamed dadka dhan walaalahay waxaa leeyay ciid mubaarak qof kasta muslima waxaa leeyay ciid mubaarak aygu cabdiqani maxamed ismaaciil waxaan munaasabada ciidda halkan habalyo uga dirayaa dhammaanba ummadda islaamka meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliland waxaan halkan sidoo kale habalyo uga dirayaa waalidiintay cashay hooyaday caashe salemaan ducaale aabahay maxamed ismaaciil rooble sidoo kale waxaan halkan xambalyo uga dirayaa asxaabteeda qaaliga ugu horreeya cajibaar ijineer cawaalow ku xigo ayaalle waxaan leeyahay taqabal allahu minni wamika saalix maasiintiiraxmaanraxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciid mubaarak ciid mubaarak taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda shacabka jamhuuriyadda soomaaliland meel kastay ka joogaan dunida daafaheeda waxaan leeyahay dhammaantii farxad ku ciida bashbashii barwaaqo
waxaan halkaas sidoo kale aan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin oo farxadda la qaybsanaya ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sida ay ugu jiraan heeganka buuxda amniga wadanka aad iyo aad baad u mahadsantihiin halkaa ka sii wada insha allah هذه لا يكاد يكون خير بهذه الرجالة. درس سمال لان وحلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان واحد قدر يا هبال بنبل واحد قدر يعينك تمر سمال لان وحلا يقوليست يقوليست تمر كمل بيان زي سلام بخير. هل كان واحد سكر وقول سلام يا دم ما د سلام كا ملك سيتشوغان قارهم بشرة سمالي دم ملك سيكونوا ليهن هلا يكون عام وانتم بخير. وحن هلكن آد وقمه العلم يا علماء دي مقرن صاي علماء دي إن سومالان قارحان علماء كشهر كيسية برعية شوقة سدي في عناية دي ماركت إن شاء الله تعالى واحد لين على هذا هم ماركت لاس عنو كتهاجن آد برت وقمه العلم يا يقم بدحان رقمات كبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن دمالها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هلكن تبالها عن بليت تانية عيد الفطر يا ودر يا دمال ومدى مسلمين تا عن لي عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال الى عيد كان عيد كيسان وقال سي برواقي بش بش يا عافمات وحن كلوها هلكن قد عين لمان انتين دمتي ان لنا الله ونحرستو ان قال الله نغدب نحرستو انتين وحوي حنوسنيس ان لنا الله عافيو انتين مرادلو ان لنا الله مرادك ودان المعسلاحين هسيو وحن كلوها ان كدو عيسان ان الهي كبر ان انو علاد الله سبحانه نغقبو تشيو وهلك الهي نغقبتو بركاتي لما وحا السلام يا مد مسلمين تايو عيد مد قرق سومالي waxaan halkan waxaan baliyo ugu dirayaa mudane musabbiix cabdi mudane heega madaxweynaha heega musabbiix cabdi baan kan ugu dirayaa waxaan ka tirnaa dhamaan faalmiigeega hooyada mina maxamed xirsi iyo abay cabdi maxamed ayaan halkan waxaan baliyo ugu dirayaa waxaan leeyahay hooyo noolo iyo abay noolo waxaan ka kale ugu dirayaa hooyada iyo abay waxaan leeyahay hooyo noolo dhamaan muslimiinta wasalaamay xalay kula caananta bakhair والله ملك استاي جوغان وحن لله عيد وناغسان عيد مبارك عيد مبارك بان لله هي وحن هلكن كلو كسلاميه سومالان هر يهبن بو تاغان دفاع عدالك ادي ادن سلاميه وحن كلو سلاميه انت ددك والدينت ايي هوريسو هويداي ادي ادن سلاميه وحن لله بشو شبر اكو نولاد كل عام وانت بالخير تقبل الله منا ومنكم الصالح الاعمال هلكن وحن كسلاميه أباها يا هويدي ولا لدي فاملي جا يا أمة المسلمين تردمان الدافع الدنيا كارهان غير برعو أيان آد السلام يا أولاد الله سبحانه إلهي وحكبر يا إلهي إنك تشوشيو ولا سبحانه الله يسير يا هيد كسان غطاء إن شاء الله تعالى إذا ما قرنك جمهورية سومالان قلب كسيدة هري هبين هيجن كوا نبت جلدا ودن كنا سلام قيمة أيان هودو مرنيا waxaan kala salaamayaa bahda warbaahinta in laga duubo raxmaani raxiim maanta halkan waxaan ka salaamayaa oo tahniyada ciid uga dirayaa dhamaan umada islaamka caalamka meel kasta ay ku nool yihiin gaar ahaan shacabiga reer Soomaaliland waxaan halkan uga duceynayaa reer Lascaanood oo waxa weeye in dhaweeyd oo dhan waxa weeye colaad iyo dagaal ka taagna waxaan leeyahay ilaahay waxa weeye nabad ha idin siiyo ciida ciideedana ilaahay ha idin ku gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo waxaan halkan si gaar uga salaamayaa faamiligayga oo waxa weeye ugu horeeyay hooyada iyo aabahay waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay faamiligayga dhamaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland walba si ahaan gaar aad iyo aad iyo aad waxaan u salaamayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si ahaan ciidda jooga walaalahayga reer Sool waxaan leeyahay horta alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta waxaan joogaa gobolkii Togreer aan muddo badan ka maqnaa aanan ku ciidin aad baan faraxsanahay alxamdulillaah rabbil caalamiin gaar ahaan waxaan leeyahay walaalahayga Sool in la dareen baanahay aad baan ugu xunnahay in insha allah taateeda inigoo nabad ah iyo inagoo barwaaqa iyo inagoo bogeyna barcadaal isku keen mariyay in ilaahay isku keensimo يا أيها المسلمين تعلمون كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال هل كان أقدر يا حوي من سود عيد أو جد غيري معاني يا بهي نكسر قد أبغى نجمع حوي يعني سدك على جمهورينا جمهورية السومريلان نرى مصبيح عبدي وحال كان مدن حوي إن درين لقى في صدق ولا عليه إن حوي يعني كبرك على سعود بنتي حوي يعني ما أنت درين كني نجوي عرنا في الحد الحمد لله لكن واحد شفته حوي ولا لا عن حوي يعني مش ودينا كعيدين قبش ودينا كعيدين وحوي مدن حوي يعني إنه حوي دران كله غيب سنه ودران رنتي مرجله إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرنا سيدي سيدي هرايا هاين
ay ku ciidi jireen ee wax weyn ay u barteen in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku soo celiyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaq waafajiyo Ilaahay saasiin ka bariyo Allahu rahmaanir rahiim waxaan salaamayaa umada islaamka wax leeyahay kula caam oo inta bar khair ee bishan bisheeda Ilaahay barbaqayo ee bashashayda u garsiyo waxaan salaamayaa halka ka salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee naftooda horayaasha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha wasiirada aad baan salaamayaa waxaan halkan ka salaamayaa kale umada muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay kula caam oo inta bar khair kaatu halkan waxaan ka salaamayaa boqortooyada Saudiiga waxaan kale ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Ismaaciil Saylci iyo golaha wakiilada iyo sharci dejinta waxaan kale halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan dhul caalamko dhan waxaan kale halkan ka salaamayaa eelkayga qaraabadeeda waxaan leeyahay بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكم بخير وكلون لي هاي السلام عليكم انا مرعي ومحمد محمود حسن وحنا نقول مغالاه برعه وحنا شيقي حالتها كتاغن مغالاه لاسعانود جرات كا بنت شيقي يريد دغالك قالنا حنا لي الى حنكا كوره عين الى كا بادية دلكا غي دلكا غنا شعي بارك الله اولا وحما اولا وحما هذا اولا وحما هذا الهي بام هذا ان الهي waxa weeyahay naga aqbalo khayrka aynu soo wadnay bisha Ramadaan taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal ilahi waxa weeyahay qof walba ma qaayigi muqaygare waxaan ku salaamayaa salaanta isaga salaamu alaykum hada salaan waxaan salaamayaa madaxweena jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan salaamayaa dhamaan waxa weeyaan umad Soomaaliland waxaan salaamayaa reerkayga iyo hadii ilahi ka dhigo wadaadeeda waxaan salaamayaa in qof kasto oo magacaygi muqaygaranaya ilahi ka dhigo tiimkan wada shaqeyno dilaay ka dhigo ciidi saaxiibada ciidi aan magacay muqayb gara soo salaamaya dilaay ka dhigo colaad Allah saxanood wada islaama la saxanoodna wamilaha Soomaaliland haddii dilaay ka dhigo waxaan leenahay ilaahay sideedii hore iyo basha shibir oo ku soo celiyo ciidanka qarankana waxa weeye guuleysta jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland waxaan leenahay guuleysta waxa weeye qof walba oo cadawgeeda qof walba hidaayay haday qorantay ilaahay soo hadii karo hidaayay qornay ilaahay shirka saana dhaafiyo jamhuuriyadda barakeysan oo maasanta qaar ahaan umadda reer Soomaaliland baan salaamayaa ugu horreeyay madaxweynaha qaranka madan ku xigeenka qolayaasha qaranka baan salaamayaa waxaan kala samaynayaa ehelkayga dhamaanta baan salaamayaa waan ducaynayaa waxaan halkan uga dirayaa duco iyo baaq umadda reer Soomaaliland reer laascaanood oo umadda reer Soomaaliland ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhibaatada haysta iyo colaadda ilaahay ka qaado nabadii iyo xasilloonida ilaahay u soo celiyo ku ku guuray im garanaysayeen madarada u sababan ilaahay subxaanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala ka qabto wixii cadawga Soomaaliland ee waddan iga soo duulay ilaahay subxaanahu wa ta'ala ilaahay naga qabto bishii ka yimaadeen ilaahay ku celiyo ciidamada qaranka Soomaaliland Allah ha qoweeyo cadawgooda Allah jabiyo kuwi markaa guuleysay cadaw ka guuleysay ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka dhigo goobta caanka noqotay goobta cadana waxaan ilaahay ka baryay noqoto goob barakeysan oo ictiraafka Soomaaliland ka soo digo kullu caam waantu bi khayr ay ciida ciideysa bash bash barwaqaha inagu gaarsiiyo ciida ciideeda waxaan kanaan halkan ka maanayaa ciidamada qaranka Soomaaliland ee ciidda ugu jira ee qaranka ilaalinaya ee xuduudihiisa sugaya waxaan leeyahay shacabka laascaanood ee la khalday ilaahay xaqaha tuso ciidanku waa ciidankoodii dalku waa dalkoodii dalka lagama laha dalka iyaga leh waxaan leeyahay iyagana ilaahay culaadaha ka joojiyo laascaanood markii hore waxay ahayd nabad maantana waxay ku sugan tahay ilaahay waa ogyahay marka ilaahay waxaan uga baryayna laascaanood inuu xal ilaahay ku soo celiyo muslimiinta iyo Soomaaliland ilaahay ciidda ciidkeeda waa inuu nagu gaarsiiyo nabad nabadgelyo caafimaad inta xanuunsanaysana ilaahay ha caafiyo meel kasta joogo qofka saxanuunsan ee muslimna ilaahay ha u naxariisto muslimiintana ilaahay ha quwi salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu waxaan leeyahay marka hore ummada islaamka meel kasta joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bil khayr ilaahay ciidan ciideeda bashbashiyo barwaaqaha idinku gaarsiiyo gaar ahaan waxaan salaamayaa ugu horeeyaan waalidkayga faamiligayga cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanayso ugu xigo inaad eelkay maxamed sulub aamina maxamed buraale eheladeeda waxa oo dhan cid kasta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bil khayr waxaan kaloo salaamayaa halkan aad salaan ka dirayaa in madaxweynaha qaranka in labada xisbi mucaarad iyo gudoomiyaha xisbiga wadani xirsa cala xaj xasan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bil khayr mar kelmadda ka labaad aan ku daraya waxa weeye ilaahay colaada ka jirta laascaanood ilaahay naga qaboojiyo ilaahay waa kugu dhimaya ka dhimaya waxaan leeyahay ilaahay miska u soo rogo ilaahay qof kasto
amaasha soo tukadeen waxaan leeyahay kul caan waanta bal khair waana minkum saalixul amaal halkan waxaan tahniyada ciidda uga diraya guud ahaan ba shucuubta islaamka gaar ahaan shacabka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland ugu horeysa gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba waxaan halkan si gaar ah uga salaamayaa hooyaday iyo aabahay waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ciidan ciideeda iyo maalintan maalinteedaba ilaahay aan ugu gaarsiiyo bash bash barwaaqo caafimaad iyo cimri dherer sidoo kale waxaan aad uga tiraynsanahay xaaladda ka taagan laascaanood muddo 3 bilood ku siman waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ba dadka reer laascaanood inay ka taliyaan nabadda iyo deganaanshahooda waxaan sidoo kale ugu baaqayaa cid kasta oo ka shaqeysay fidnada laascaanood in Ilaahay runtii uu u soo celiyo aqligoodii wanaagsanaa oo runtii ay ka taliyaan islaaxa iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha shacabka reer Soomaaliland ee maanta culadu ka taagantahay laascaanood sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa ciidamada qaranka ee ku sugan aagaga hore ee difaaca qaranka habeenaya maalin taagan waxaan leeyahay cimrigiina haraago Ilaahay ha idin barakeeyo waxaan leenahay ilaaliya qarankiina halkiina kaga haya maasinidii ciid mubaarak baan leeyahay dhamaan waxaan halkan ka salaamayaa munaasabada ma soo gelitaanka ciid ul fidr ga awadeed ee dhamaan shacabka islaamka meel kasta ay kula dhaqan yihiin gaar ahaan waxaan salaamayaa umadan reer Soomaaliland waxaan iyagana si gaar ah u salaamayaa ehelkayga oo igu horeeyay labadooda waalid xaaskayga iyo dhamaan qof kasta magacayga iyo muuqayga garanaya waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaa sanadkan sanadkiisa bash bash baro qahin ugu gaarsiiyo waxaan aad iyo aad ugu xumahay oo dareenkayga oo magaras waxa weeye dhibsanaya maanta colada ka taagan 30 sano kadib Soomaaliya isdilaysa ee dagaalka laascaanood waxaan ilaahay ka baraynaa subxaanahu wa ta'aala inuu fidmadaas waa fitmo laba muslim oo isdilaya waxa rasuulku sheegay salaatullaahi wasalaamu calayhi waxaan ilaahay ka baraynaa inuu inaga soo afmeero dhibaatada ilaahay inaga magaras waxa weeye baqtiyo inagana ina tuso magaras waxa weeye sida danteen iyo xalku ku jiro asalaamu calaykum kullu caam wa antum bi khayr qabala allahu minna wa minkum saalih al a'maal ilaahay inaga aqbala acmaasha iyo khayrka iyo wanaagaan soo sameeyay bishii barakeysnayd ee ramadaan xaaladda waddanka ka jirtana waan iska ognahay xaaladda laascaanadna ilaahay khayr iyo wanaag ku soo dhameeyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan u salaamayaa waana ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ay nabadda iyo wanaagga u sugayaan aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin ciid mubaarak waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka waxaan halkan uga ducaynayaa iyada oo muddo uga maqnay dalka ah xanuun darteed waxaan leeyahay allah aleykum raxmatullahi wabarakaatu ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr taqabbala allahu minna wa minkum min saalix alacmaal guud ahaan ba shucuubta islaamka gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan shacabka reer Togdheer iyo guud ahaanba qoyskayga iyo xaafadeeda walaaladay dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka waxaanan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan ka salaamayaa waxa ilaahay awal ilaahay baa mahadle marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa ilaahay kasokow waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay qaraabaday faamiligay asxaabtay nin kasto magacayga muuqay garanaya waxaan halkan aan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan gudaha dibadda ciid mubaarak waxaan si gaar ugu duceynayaa qalaalaasaha laascaanood ku jira in ilaahay sida dabkuwa loo biyuhu baktiyaan inuu ilaahay baktiyo nabad ku bedelo caafimaad ku bedelo xasilooni ku bedelo jacayl wanaagsan ku bedelo ilaahay dhex dhigo ayaan ugu duceynaynaa walaalaheena laascaanood si gaar waxaan ugu duceynayaa qof kastoo jecel in loo duceeyo wax alla wuxuu ka tabanayo qof kasto aan magaciisu na soo gaarin inuu ilaahay caafimaad taaba siiyo wixii dhintay ilaahay u naxariisto inagana khaatimada khayr ilaahay nagu khatimo oo ajirkoodana siiyo inta xanuunsanaysa ilaahay inuu caafiyo intii aan soo gaarnay ilaahay niyadoodii fiicnaad u qaado inta caafimaad qabtay dhammaysatayna inuu ducaayinkoodii ka aqbalo kuna sugo wixii ajaradii ay shaqaysteen iyo camaladii wanaagsanaa ee kuwa badan oo kalena uu inagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda reer Soomaaliland iyo Soomaaliyeed iyo bulshada reer Burcaba hambal iyo ciid mubaarak ciid mubaarak baan leenahay taqabbalallahu minna wa minkum saalix alacmaal dhammaan shucuubta islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo ciidda ciiddeeda ilaahay caafimaad iyo bashash barwaaqo inagu gaarsiiyo gaar ahaan
جمهوريه سومالان شعب كيدا دوله ديدا يدمار يدو اسكو دوبان وحان لا يهي الهي سنه كيسا عافيمادي بربا برواقي بشبشان غارسيو غارهان برشوينتا غوبلكا توغدير اي شرفت له كرامه له وحان لا يهي بارك الله فيكم عماشي خيري هيد ان سو قبناي مددي صدق عشاء هيد سغالاتك عشاء هيد الهي هاينو كدمي دافو الهي موافقه يا خير يا وراغ الهي هاينو كسيو إلهي نبتقليدنا هاي سنة هاي نواد كيو مرلا بعدي مرسد حاد محلنا هاي ريرتوك دير عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال السلام عليكم ورحمة الله كل عام وانتم بخير انا كان ليس تشيدني شوي تغير تبدا قال العيد انا تشوفا حلوية عبد الليرت يا عرور تبدا صباح الله العيد علينا يا عرور تهرقور هيو الله إذا لي عرور تقوى هاي كسويهين الله إذا لي عرور تقوى الليد هاي الدبال تقيا نحل بالعقابة الوجرة بالليد مقالة ذهري رهي ذكوية اللي هو ذكوحان alla gowr haya aruurta maalinta ciidda iyo maalmaha ciidda ay fasaxayeen waxa uu dabaal tagayaan baliyada magaalada hareereed ku yaala dadka loo ilaaliyo ciidda dhamaan waxa ay badda iyo badda waxay maanta oo kale aad loogu baxaa waxa badda burbura dad badan aan dabaasha qoon la aruur badan ayaa tagaya halena alla ilaaliyo aruurta halka lagu horayo waalidka ka warhayaan ciidda ka xayneen ha ka xayaan inta kale halka lagu horayo dal barnaamijkan la socodsiinaya aniga oo ah nuux maxamed abdi iyo sidoo kale maxamed tokyo oo kumarada idin duubay waxaan mid kaga tagaynaa dhamaanta iyo anagoo isku duuban baxda CBA sida ay nabad galiyo wow asbuulki suuf yaa saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa